madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad u diray dhammaan madaxdii hore ee dalka soo martay si ay uga qayb galaan shir guud oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka ayaa shirka iskugu iman doona caasimadda Muqdisho 12 ilaa 12 bishan Julaay kaasi oo gogoshiisa ay dhigtay filla Soomaaliya shirkan oo kalkii hore ay isku arki lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta diidan wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka dalka ayaa hadda la ballaariyay iyadoo oo madaxweynayaal hore cabdiqaasin salaad xasan madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed ay ka qayb geli doonaan shirkaasi sidoo kale waxaa ka qayb geli doona 7 ra'iisul wasaare hore iyo sidoo kale gudoomiyaashii hore ee baarlamaanka dalka oo iyaguna lagu casuumay shirkaasi sidoo kale shirkan ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan madaxda maamulka Puntland kuwaasi oo la tilmaamay in ay uga qayb geli doonaan aaladda zoomka ee fogaan araga shirkan ayaa looga arrinsan doonaa xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo hanaanka muddo kororsiga dawladda sidoo kale shirka ayaa waxa lagu soo hadal qaadi doonaa inta uu socdo sidii lagu dardargelin lahaa arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka ah al-shabaab iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka dalka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda iminka talada haysa ayaa shirkan si weyn uga gorfayn doona xaaladda dalka waxana laga dhursugayaa natiijooyinka shirkaasi ka soo bixi doona oo ay ku baaqday dawladda federaalka Soomaaliya ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah وغشوا بإيدها بكور نمبر كحديك هال إبرهال أفرجيس